kulan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga taabanaysay idilxaantii ba meel kastood caalamka ka joogtaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal maanta waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna arraweelo boqoradii soomaaliyeed ee sinaanta jinsiga dhaqan gelisay 2000 sano ka hor qof kasta oo soomaali ahi waa uu maqlay qisada haweeneyda caanbaxday ee arraweelo oo siyaabo kala duwan looga waramo taariikhdeeda inkasta oo sheekooyinka ay soomaalidu gabadhan ka sheegto iyo deegaanadeeda runtaahiba iska hor imanayaan lagana yaabo in dadka qaar ku doodaan in ay tahay qiso mala awaal ah haddana midka muhiimka ahi waa in ay tahay sheeko miisaan iyo murti weyn ku dhex leh hidaha iyo dhaqanka soomaalida waa laga yaabaa in dadka qaar marka ay qormadan ama muqaalkan ay daawadaan ay isweydiiyaan sababta kaliftay in sheeko soomaaliyeed oo weliba dhaqanka ku aroorta looga soo xigtay qof shisheeye ah oo aan soomaali ahayn waxaase laga yaabaa in dadkaasi ay dhaadhaadsanayn muhiimadda ay ummad kasta u leedahay in ay ogaadaan fahamka taariikhda ay dadka aan iyaga ahayn ku ka qoraan si ay u bartaan waxa bulshooyinka isirka ahi ka aaminsan yihiin ciddii isu diri kartaana u saxdo wixii khaldan qisadan aynu maanta barnaamijkeenan ku soo qaadanayno waxaa qortay gabadh u dhalatay dalka kenya oo lagu magacaabo induta waweru oo ah qoraa muqaalo u badan hidaha iyo dhaqanka dadyooga kala duwan ee afrika ku faafisay baraha taariikhda iyo xogaha lagu ururiyo ee internetka haddaba sheekadan oo aynu ka soo xiganay bar lagu magacaabo face to face africa oo xarunteedu tahay magaalada new york ee dalka maraykanka kana faallooto arrimaha afrikaanka ayaa ay gabadhani ku eegaysaa taariikhda arraweelo sida ay iyadu u taqaano ama u maqashay waxa aanay qoraalkeeda ku bilowday waxaa taariikhda soo maray dad badan oo kaalinta hore kaga jiray iskudayadii lagu doonayay in lagu yagleelo bulsho leh dhaqan iyo hab nololeed oo ay ragga iyo dumarku ka siman yihiin inkasta oo ay arrintani sannadahan dambe uun aada u heshay taageero waxa ay soo taxnay taariikhda aada u fog oo gaadhaysa ilaa sannadkii ama qarnigii 15-aad ee taariikhda miilaadiga ah wakhtigaas oo dhulka soomaalida ay ka talinaysay boqorad lagu magacaabi jiray ceebla cawid laakiin caan ku ahayd magaca arraweelo waxaa la aaminsan yahay in arraweelo u dhalatay ama u dhalay boqor aan taariikhdiisa la helin oo howlwadeennada iyo shaqaalaha boqortooyadiisu ay dumar keliya ahaayeen arraweelo waxay ahayd curadda boqorkan waana halka laga yaabo in ay ka isii raacday talada iyo hogaaminta ay iyaduna boqoradda ku noqotay waqtiyadii ay arraweelo gaashaanqaadka noqotay boqortooyadii aabaheedna duntay waxaa jiray colaado qabiil oo galaaftay nafaha 10,000 oo ruux haddaba arraweelo odaygeedu waxa uu ka mid ahaa raggii colaadahaas ku dhintay 2 caruur ah oo ay dhashayna waxa ay u dhinteen gaajo ay sababtay macaluul wakhtigaas dhacday arraweelo oo aada u da'yareed baahi badanina ay haysay ayaa iskaga tagtay qoyskii uu odaygeeda geeriyooday ka dhashay oo ay la deganayd waxaana ay abaartay halkii qoyska ay dhalasho ahaan kasoo jeedaa deegaanka u ahaayeen nasiib darro qoyska ay ka dhalatay waxa ay ka diideen in ay qaabilaan ama xitaa tixgeliyaan iyada oo sababta keliya ee loo diidaya ay ahayd in aanay haatan ahayn gashaanti inta la guursado yarad fiicanna laga heli lahaa ninka guursanaya maadaama oo gabadha carmalka ah loo arko ruux baas oo aan qoysnimo dambe u qalmin arraweelo oo waayaha adag ay soo wajaheen ayaa raadsatay haweenkii kale ee ay isku xaaladda ahaayeen waxa aanay wada jir u galeen duurka oo ay ka bilaabeen nolol ugaarsi ah si ay jiritaanka noloshooda u sii wadi karaan keynta laftigeeda waxaa lagaga daba iman jiray oo lagu soo qaadi jiray weeraro joogta ah islamarkaasna ay ku soo qaadi jireen rag doonaya in ay nolosha haweenkan rabshad geliyaan
Arweero, haweenkii kale ee ay la nooleyd waxa ay tustay ragannimo iyo geesinimo badan, waxaana ay muujisay awood hogaamineed oo ku duwan, taas oo keentay in loo doorto hogaamiyaha kooxda. Muddo kadib, kooxdii haweenka carmalka ahi caan ayaa ay ka dhex noqdeen bulshada, tiradooduna waxa ay gaadhay meel aad u sarreysa, oo ciidan aad u xoog badan ayaa ay noqdeen kadib markii ay ku soo biireen dumar aad u tiro badan oo carmal ahaa iyo qabiilooyinka laga tirada badan yahay ee xadgudubka ka tirsanayay beelaha waaweyn, gaar ahaan kuwa raadinaya in ay helaan gabbood ay ka galaan kuwa ka awoodda badan, ama in ay garab u helaan dagaalka ay kula jiraan qabiilooyinka kale. Waxa aanay tani sababtay in ciidankeeda ay rag badani ku soo biiraan, waa ay sii weynaatay gaashaanbuurtii ay Arweelo hoggaanka u haysay, oo waxa ay gaadhay heer ay ka mid noqoto quwadaha lagaga xisaabtamo deegaanada Soomaalida. Waxa ay caan ku baxday boqoradda nabadda iyo barwaaqada kadib markii ay ku guuleysatay in ay xaliso muranno colaadeed oo qabiilooyinka qaar dhex gashay. Waxaa la sheegaa in Arweelo ay xukunkeeda iyo nidaamkeeda maamul diyaarisay hab ay qabiilooyinka ku dhex geli karto, iyada oo samaysatay 4 tallaabo oo ay qaaddo mar kasta oo ay labada dhinac nabad ka dhex dhalinayso. 1. Dhinacyada isdilaya in ay xiriir la sameyso, una soo bandhigto qodobo dhexdhexaadnimo muujinaya oo ay dib ugu heshiisiinayso. 2. Haddii qolo ay diiddo in ay aqbasho nabadeynta ay ugu timaado, waxa ay siin jirtay digniin. 3. Haddii ay mar kale diidaan digniintaas ah in ay colaadda joojiyaan, waxa ay ku dhawaaqi jirtay in ay dagaal ku qaadayso. Waxa ay dhistay ciidan aad u awood badan. Waxaa la sheegaa Arweelo marka ay doonayso in ay weerar qaaddo in ay marka hore dhisi jirtay xabsi aad u weyn, kadibna ay ku xiri jirtay odayaasha qabiilooyinka ee diida in ay qaataan nabadda ay u soo jeedisay labada qabiil ee isdilaya. Warar badan oo dacaayad ah ayaa laga faafiyay Arweelo. Warkaas waxaa ugu xiiso badnaa kuwa ka dhashay arrinta yaabka lahayd oo ah in ninka la kulma boqoraddu aanu habeenkaas gurigiisa ku hoyan jirin. Waxaa la sheegaa in ay ragga dhufaan jirtay, taasina ay sababi jirtay in ninku uu ka xishoodo in uu mar dambe jiro ninnimadiisii oo qoyskiisa u tago. Waa tahay. Waxaa la sheegaa in Arweelo markii ay sheekadan maqashay ay go'aansatay in ay ka faa'iidaysato, waxa aanay dhiirigelisay in warkaasi uu bulshada oo dhan ku dhex faafo. Fikirkaas ay bulshada ku dhex faafisay ayaa la aaminsan yahay in uu abuuray cabsi badan oo ay dadku ka qaadaan. Waxa uu sidoo kale warkani sababay in wiilasha dhalinyarada ahaa ee Soomaalidu ay diidaan in ay colaadaha qabiilka ka qayb galaan, iyaga oo ka baqanaya in Arweelo ay markaasi maqasho ama ay aragto khiyaamadaasi. Waxa ay Arweelo u suurto gelisay in ay nabad ka dhigto dhulkii Soomaalida ee ay joogtay, nabadaas oo waartay ilaa dhimashadeedii. Arweelo waxa ay ku dhimatay gacanta nin qabqabla dagaal ahaa oo lagu magacaabi jiray Oday Biiqay. Waxaa la sheegaa inuu Arweelo dilay mar ay ka qayb gashay aaska mid ka mid ah xubnihii muhiimka ahaa ee xukunkeeda. Arweelo oo markii ay dhimatay 40 sano jirtay, waxaa ka hadhay sheekooyin xiise badan oo ilaa maanta dhiirigelin iyo niyad dhis u ah hablaha iyo guud ahaan haweenka Soomaalida. Waxa ay u aqoonsaday in ay tahay calaamada awoodda, sida awgeed inan kasta oo lagu arko dhiiranaan iyo geesinimo waxaa lagu naanaysaa Arweelo. Nasiib darro, dacaayadaas dhufaaniddu dhimashadii Arweelo kadib waxa ay Soomaalidu u noqotay xujo ay adeegsadaan si ay dumarka ugu sawiraan in ay ragga necab yihiin, iyaga oo uga jeeda in ay ka hor istaagaan fursadaha hogaamineed ee ay gabdhuhu heli lahaayeen. Deegaanka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa la aaminsan yahay in ay ku taalo xabaasha boqoradda Arweelo, oo dad badan oo xiiseynaya ay yimaadaan ama ay tagaan. Raggu dhagaxaan ayaa ay ku tuuraan, dumarkuna ubax ayaa ay qabriga dul saaraan. Soomaalida qaar waxa ay aaminsan yihiin in Arweelo aanay ahayn qof jira, sheekadeeduna ay tahay malaawaal in lagu murmo. Waxaa keenayana waa sheekooyinka Soomaalida oo aan qornayn balse afka uun laysugu gudbiyo. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee waqtigooda noo hurayo, waad ku mahadsantihiin. Hana ilaawina in aad ka qayb noqotaan channelkan. Subscribe, fadlan like, share.
مع السندين.